xaaladda Itoobiya waa ay ka sii daraysay laga soo bilaabo markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ciidamo u diray gobolka Tigray sanad ka hor halkaasi oo dagaal dhiig badan uu ku daatay uu ka dilaacay barakac iyo gaajo ayaana xigtay dagaalka TPLF ay dawladda kula jirto ayaa waxay ku qabsadeen degmooyin wararka ugu dambeeyayna waxa kamid ah in xalay la xiray telefishin nabadda qaabilsana oo gobolka Soomaalida ee Itoobiya ka jiray qaramada midoobay dhinaca kale waxa iyana ay sheegtay in Itoobiya ay xirtay ilaa 700 darawal oo u shaqeynaya hay'adda cuntada adduunka ee WFP haddaba Itoobiya maxaa ka khaldamay maxaase hadda laga qaban karaa xaaladeeda barnaamijka faaqidaada ayaanu ku eegaynaa caawa oo aan ka cudur daaranayo inuu igala qayb galay oo kaliya Dr. Nuur Xasan qofkii labaad oo kale waanu weynay Dr. Nuur soo dhawow waxa uu ka faalooda arrimaha gobolka Geeska Afrika Itoobiya xaaladeeda waa halka ay taagan tahay waynu ka waranay haddaanu ka bilowno bal horta xagee wax ka khaldameen farxan waad mahadsan tahay waxaan filayaa waxay wax ka khaldameen Itoobiya horta قابيل مركز فيرس فاندمنتال جغرافي هان مركز فيرسو دولة هان فيرسو تاريخ هان فيرسو وحول بوي خلدين إثيوبيا وضل حوق لو دسي وضل كونكويست iyo doolin lagu dhisay waa boqortooyo dool ah oo dalal badan iyo qoomiyado badan qabsatay marka waxaan dhigi karnaa marka dawladda qaabkay u dhisan tahay iyo geography ahaan dawladda ahaan qaabkay u dhisan tahay dalka Itoobiya ayaa khaldanba yaa la dhihi karaya fundamentally يعني سيدي وخلدين ودولة اللي المدة سوتشرتي أو معركتي نظام كيدو نظام حوجنها وحارون وهاي ميدوجي أفريقيا قبل كمعركتي هدي اللي إيجاد قالها هان والدماغ وقولنا قالها كبع ونكسنا هاي مركا وحاسون سيسكو قبنا يعني هدي النظام كبا قلدنا مركي هوري وحن كان هلا وحخلدنا وحوي تاسوا نظام كي دولي جوي بدنا ومد دولة هان ستيت هانوي مركون كلا قايبيننا بدنا دولة دوي دولة معناها وتمركها وضنك حكومته يمد ستيت كدولة جريتان كدتك موهاي دالك إثيوبيا اللي رادو مركز جريتان هم بيوخدنتها وضد قومية لسوق كاني حقوق لسوق كاني أمبريلا كوتشري حال قومية كلية أي أتسلينيسي أما الله بقومية ضد أو أتسلينيين بقول كونتك السنة جرتي مركز دولة هم يس ورمتا وإذا ودن بيسي وحيا بدن بيسي ميسي وحدون في أفريقيا تغاله ضد بوفعنا إذا نحن إذا ما حقوق لي أهاين يونايتد نيشن كأي بيس كيبر كأهاين ونحن نبتكلي للنيل لكن معه حن كهلا يحاول ضل ستيت أحيان ما حين ضل صفة عن أقطهم أو وضها وكل تاجين هاي صحيحين. وانقرتي ما هي مركب بقول سنة وقعدت. بقول سنة وقعدتي على اسم وقعدتي سنقصنا هاي صدح جربي سود يوتيوب وحلا بدلوا وحيالان هذا قوميدها اسكايستان laga bedelo 1974 min gisto markii uu xukunka ka tuuray hayla salaase boqortooyadii buu baadiyay dastuur cusub buu keenay isbedel buu rabay inuu keeno isbedelkii waxba ka socon waayeen waayo military buu ahaa socialism waa ahaan systemkan ugu xumaa laakiin muhiimadda ugu muhiimsan aan rabeen caawa sheego waxa weeye ma uusan taaban wax sax ah oo ahayd xiriirka ka dhaxeeya waxa la yiraahdo centerka iyo periphery waxa Afrika lagu yiraahdo ama xudunta dawladda iyo wadam gobolada iyo dalka shucuubaha ay ku wareegsan dawladda yaana hayn sida caadiga xabashida aan ahayn macnaha Abisinia dadka isku yiraahdo marka waxa taa ku xigtay EPRDF oo 1990 ahayd ayada nafteeda waxa isku dayday in wax xalliso waxayna keentay wax la yiraahdo federalism federalka naftiisa muusan xalilin su'aashii taageerada ahayd xiriirka ka dhaxeeya qoomiyadda centerka ay marka awoodda haysata iyo dalka kale ee la xukumayo maanta aan taaganahay 2018 ayada nafteeda isbedel baa dhacay isbedelkaasna sameeyay wixii loo baahnaa muusa keenin marka waxa khaldan waxa weeye waa siyaasadda waxa khaldan waxa weeye xiriirka ka dhaxeeya dadka iyo dawladda waan gartay haddii aanu barbar dhigno bal Abiy Ahmed oo awoodda qaabku ku nimid aanu ka war hayno waxa soo maray wadankan Itoobiya hogaamiyaalkaadka oo ka gacan adka oo maaragtay isbedeladii sameynayeen aad u waaweynaa maxaa asaga waxaan ku kiciyay baad isleedahay sanado gudahoodba markii uu xilka qabtay وسؤال أول سربحان واحد كوكعي وحويان أبيه أكسنو أبيه وحود حلي ضل لبي تضيل 10 سنة أي حكومين هالقومية حكومتي هالك قومية وحياة هاي قومية كلية from root to branch واحد هنا حدث إلا مو هاي قيس وصل رجعتك إذا ما هذين نقطة دقالة هذين نقطة هذين security نقطة ملك استجعنت كوهاي مركا أبيه واحد وكيجي دسنا كوهر وحياة هاي مركا أي قبضان TPLF EPRDF استجاشن أي كودي waxay yimaadeen dal ay markaa ayaga awoodda gacanta ku haystaan oo aan cid la looltami karta ama awood kula aysan jirin ciidamadii markaa mingisuna ay baabeen laakiin Abiy wuxuu u yimid dal wuxuu dhaxlay awoodda dad kale ay gacanta ugu jirtay muddo dheer marka
waxay kaloo keentay asaga ayaa naftiisa dana khalad sameeyey wuxuu sameeyey dadkii awoodda gacanta ugu jirtay 17 sano waddanka haystay ayuusa si taxadar la'aana weerar ugu qaaday markii sanadkii lasoo dhaafay muxuu ahaayey 2020 marka waxa dhibaatada ku keentay asaga dawladdiisa ay la saldhigi weyday waxaa weeye kow asagoona kobcin waxba haysanin in fact isticmaalay shisheeye oo Eritrea isticmaalay iyo dalal kale ayuu ku duulay nimankii xukunka haystay 17 sano isagoo markaas fiirin karay xagga nabadgelyada ama siyaasadda inuu ku xalliyo wixii markaa dhaxawda ka dhaxeeyay waan gartay waxaan usoo daadegna waqti yaran waan haynaa Soomaalida iyo saamaynta ay ku yeelanayso waan ogeyn mar walba Soomaalidu maaragtay xukunkaad sabab ka jiro un bay daacad u ahayd oo la jireen haddana abi bay la jiraan marka in xagee ayagu ka soo galayaan halka qowmiyadihii kale ay kacsan yihiin Soomaalidu xisbi ahaan hadda waxaa xukum xisbiga abiya xukuma laakiin isbedel hadduu dhaco oo abiya uu dhaco Soomaalidu waxay noqonaysaa waxaa soo baxaysa damiirkii Soomaalinimada ayaa soo laabanaysa oo ah in Soomaalidu markaa gooni ay isku taagto ay noqoto at least heshiisyada laga qayb gali doono Ethiopia lagu dhisi doono marka ay burburto dawladda dhexe mid ka noqoto marka Soomaalida hadda xukunka PP baa hadda haysta laakiin waxaan aaminsanahay anigu haddii ay abiya ay dhacdo Soomaalidu inay midoobi doonto isku imaan doonto markaana aayaheeda iyo danteeda ay ka tashan doonto aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Nuur oo nooga soo biiray magaalada London